Mira que digo, va allá. خلاف يرضى لي أنا. خلاف كاسوا ما حي سلكيس خلاف كاسلكيس حولي يعني شرع عبادة ما يوصل لكن من عكاية واحد مدى شرعي أنا قدرت أسأل هي الطاية وهذا شرور بي أنسحيين ويقعان تقوهيا نوما يسوبي waxa uu sababa oo la sheegaya qodobka 47 ee dastuurka oo oranaya sharciga doorashada iyo axsaab iyo diiwaangelintooda waxaa xeer ka soo saaray golaha shacabka xaq bay u leeyihin madii dani xaq bay u leeyihin inay sharci xeer inay soo sameeyaan xeer biil inay keenaan waa labada aqalba xaqba u yeela laakiin maxaan meesha ku jirin oo ayna xaq u lahayn waxa weeye ansixintu waxay u baahan tahay baarlamaanku sharci kasta oo la sameeyo oo qabyaa baarlamaanka ansixiya baarlamaanka soomaaliduna waa laba aqal marka arrinta ay istuseen guddoonka aqalkaas waxaad moodaa samayntii ay soo diyaarinayeen sharciga u siinayaa dastuur laakiin meesha gafku ku jira waxa weeye tashriciintiisii keligood mara labada aqalba baarlamaan kale baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay laba aqal ayuu ka kooban yahay arrintaasi waxaan rabnaa in garowsho lala yimaado oo ay noqoto haddii xeer oo labada aqalbi soo sameeyo xeerkaasi qabyo weeye ansixintiisu waxay u taalaa labada intaa taana intaasaan kaga baxaya ma yacni waxa weeye madaxweynuhu oo ballanbu leeyahay waktiga inaan baaxaamino ayuu u baahan yahay loo baahan yahay waxa weeye hadda waa bilow waa bilow waxaa keliya ee aqalkani uu rabaa waxa weeye si wada jir ah dadka soomaaliyeed gaar ahaan siyaasiyiinta maanta halka hore joogta guud ahaantood hadda ka horna waynu soo jeedinay aqalkani wuu soo jeediyey oo bishii juun 9-keedii waxaan shir ku galnay zoom waxaa la yidhaahda oo waxaan soo jeedinay talo ah in shir laysugu wada yimaado kolkaa shir heshiis lagu wada yahay in doorashada yacni wa heshiis lagu wada yahay doorashada kusoo baxa weli aqalkani wuu aaminsan yahay sidaas uu aaminsan yahay waxaana idinka codsanayna inaynu si wada jira heshiis lagu wada yahay laysugu yimaado ee aan cidina cid ku riixin waxaan filayaa adiga iyo axmed waxaad ka maqnaateen shirkii saddexaad duusama reeb lagu qabtay waxaad mooday anigu hadda duusama reeb baan tegay waxoogaa qoladaasina inay sheeganayaan waleegyihiin hadde waxa weeye waana lagaga baxay shirka damaana laakiin madaxweynaha dowlad goboleedkaas iyo anigu si fiican baan arrintaa uga wada hadalnay uuna iga garowsaday waxaan yidhi haddii ay dhacday axmed iyo deri inay iman waayeen iyagoo dee wax sheeganaya kolley sabab ay uga maqnaadeen way jiraysaa laakiin adigu ha noqon ha odhan hadday kol iman waayeen anna yacni shirba tegaya ha odhan sababta waxa weeye 30 sano aynu ku jirnaa